qaar kamid ah haweenka beesha Mudulood ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen dil dhawaan loogu geystay magaalada Cadale Culimadii halkaasii quraan ku akhrisanayay waxay noogu baaqeen dawladda Soomaaliya in arintani ay ka qayb qaadato baaritaan sidii markaasii loo horkeeni lahaa cadaaladda kuwii ka dambeeyay falkaas hadaba wariyaheena kafeeya daahir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay kulan ay soo qaban qaabiyeen haweenka beesha Mudulood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay haweenweynaha beeshaasi kulanka ayaa waxa looga hadlay colaadaha soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanka hoostaga Cadale oo beelo dega deegaankaasi ay diray ku dhaxmartay qaar kamid ah haweenka beelweynta Mudulood ayaa si kulul uga hadlay colaadaha soo noqnoqday baaqna badeedna u diray beelaha walaala ah ee isku leenay deegaanka Cadale laba beelood oo walaala ah oo maartay degmada Cadale arintaas tiraanyada leh xumaanta leh dhibaatooyada leh ayay isugu yimideen waxaan rabnaa horta inta dhimata Allaha u naxariisto inta buqta oo maarta dhaawacna Allaha u baaqadayo arintan ma aha wax maaragtay qof kastaba biriga meel aloo la joogo intiba wax garata waa waxun oo maaragtay aan xadgudub ah oo birmageyda ah oo ceeb ah waa idiin soo ducaynaa dadkiinaan nahay gabdhihiinaan nahay yaa dil dambe dhiceen waa dhalateen naga dhaafa dhibaatada naga dhaafa dhibaatada agoonaa soo kordhiseen asaayaa soo kordhiseen maxaa nagu soo kordhiseen maxaa kale nagu soo kordhiseen maxaa noo faa'iidaysteen qolada aalaysteen waa annaga kuwa wax laayay waa annaga xaggee aadaynaa marka meela aadna male ilaaha idinku dhaarsiya xabadda hala joojiyo waxaan si qaasa aan beeq ugu soo jeedinaynaa innaga waddankeen waa waddan dowladda dowladda federaalka dhibaatada wax badan meesha lagu fiirsanahay maamulka hirshabeelle inta ay qusayso faamil ahaan ay u qusayso saraakiisha ganacsatada siyaasiga beesha Mudulood dhalinyarada haweenka haweenku waa taagana dhalinyaraduna way istaageen cid ku faraxsan lama arko waxaan leenahay dadkii ay dadka ka geeriyoodeen allah u naxariista ayagii agoonta ay ka tageen allah koriyo dhibaatooyin badanaana soo gaareen aqoon-yahankiiyaa laayay sideedaa noo horeysay haddaa lixdan lagu xijiyey kuwa kasii horreeyaana jiraan xabad xabad loo toogahay ilaahay waxaan ka tuugaa horta in beeshaan duubabkeedii iyo dhaqankeedii iyo dadkii ay laheyd inay ilaahay xaq garaysiiyo walxaa ka maqan xaqa inay garaysiiyo oo iyagu iscandhafaleeyaan oo yidhaahin maxaa nagu dhacay imaamada inaan qaadano tagno annaka goobta lagu dagaagalayo oo naagihii dadkii ku kala dhex jiray la yiraaho maahan wax kale ma dhino ragga ha ka kacaana fadhiga ha isku xishoodaano dhiigga ha badbaadiyaano muxuu ahaayta garabaa go'ay walaalaa dhintay wiilaa dhintay marka gacal la'aantaas ha la fiiriyo waxa waaye horta dowlad waddanku dowladu leeyahay dowladda waa u baaqaynaa waxaan ka rabnaa dhaqanka waxaan ka rabnaa cuqaasha waxaan u jeedinaynaayoo kaleeto culimada wax garad oo dhan in laga dhiidhiyo dhibkaas meeshaas ka dhacay horta baaq nabadeed annagu hooyaan nahay nabadaan raadinaynaa wax kale intii na gaartay waana gaartay sababta waxay tahay hooyo soomaalida dhibka imaanta qabta waa la ogyahay ta laga dhintay waa iyada tan wiil ka dhashay tan maanta agoonta korinaysaa waa iyada dhib iyo agoon intii horow noo ahaa maanta waxay taagan tahay aan ooyo albaabka ii xir sababta waxay tahay dhibaatada meeshaas muggale oo ka dhacday meeshaas mid la qaadan karo oo damiirka bini'aadanimo dad culimo ah inta loo galay oo qur-aan akhrinaya in la laayo horta dad isla dhashan ay ku jiraan horta dhibaato weyn waaye oo hooyo walbaaba gelgishay annagu hooyooyinaan nahay baaqaasaan jeedinaynaa kafee daahir soomaali cable magaalada Muqdisho